السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايدي سلام الأمان كي مدعي كاسي سي كي بيجي كاسي سي الحمد لله استغفر الله أدي صومالي إيران لي هذا ورطة فعل لي هذا دار إلا هاي كودة غادير ما دام باسبور كي دالك صوماليا مدحون وصخ وعيال الصوخ ودرب الجيف ومرخان وحشيش عب إذنك إذن كان قوبي أدير الحمد لله استغفر الله الله يابنا كاس عمل أدير ayeedis ya adeer kisi abtigiisa garow wasaf oga jiraan adeer baasaboora raadinayaan adeer alxamdulillaah astaghfirul ayaga xaj iyo cimro leey ku aadan adeer ya saf ugu jiraan adeer alxamdulillaah astaghfirul asagina baasaboorkii aan taqaada guba adeer alxamdulillaah qofkaas abal waa ka dhamaatay adeer waa ala lahay adeer alxamdulillaah oo liyadii biya isku daray adeer si leedana u soo cabsinaan reer Soomaaliland laftigoodaba kan nooga adeer alxamdulillaah waa iska soo sii daayeen adeer maxay yar in la xiraaba raba adeer meel uga fiican in xabsiga la geey maba jirtaba meesha baraba asaga adeer dadkii waa xiraayeen inaan xiraanaba diidan yihiin adeer wax laga istafiidaba lahayn maxaa laga xiraanaa adeer shalayba waa la iska soo sii daayay adeer alxamdulillaah astaghfirul liin anaanta dadka waa la cabsiinaa leeyahay asaga dheefaba ku qabaaba inaan liin anaanta soo cabo wax kale asaga ku noolaadaba ma qaba adeer alxamdulillaah astaghfirul marka wax markiisi horeba janan oogaladaha adeer waxaasa ku dambaabina adeer alxamdulillaah astaghfirullah barina isagoo kitaabagu gubaya arkaysan alxamdulillaah maxay la dadka hadda maanta waxay igu qabsanaya war maxaa kitaabka iyo baasaboorka isu soo garabdhigaysa adeer waxaas ma adeer qoraalkii waxaa fiican inaa dadka horsa xikmadda ku jirtiina fahamtaan adeer alxamdulillaah ilaah qoraalkiisa waxaa ku leeyahay wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum marka asaga shucuub iyo qabaa'ila dadka ka dhigay litacaarafu waxyaabaan isku aqoonsanayeen ilaahayna waa sameey binaadankana waa sameysana adeer baasaboorkaana ka mid a waxaan isku aqoonsanaa adeer alxamdulillah astaghfirul maanta xajka iskama aadi kartid adeer amarla-aan kuma aadi kartid adeer baasaboor inaa wadata waay adeer lama dhahay ninkaan muslim waaye xajka imaada iska sii daaya lama dhahay adeer alxamdulillah litacaarafu waa lagaa rabaa adeer wixii lagugu aqoonsan lahaa lagaa rabaa adeer marka ninka aqoonsigiisiba guba ummadan aqoonsiga ayadan ahayd guba oo qarash lagala soo baxa oo wax walba lagala soo baxa guba adeer kaas wax asaga dhaafa wax kastaa laga filana adeer hooyadiisa dab ku qabana haddii asaga rabaa adeer alxamdulillah astaghfirullah marka ninka noocaas camale waxba yaa reer Soomaaliland loo af lagaa diini adeer reer Soomaaliland waxaas camal beriya ka yihin adeer 30 years dalka ka go-ee weligood waxaas camal ayagoo ku dhaxmaa lama arkin adeer kan camal la soo maaha kan waxaaba u malayna adeer kan wax uuba laga ruun yahay waayaba adeer wax jiraba maa kan camal inaanay waqtigay ku lumi naftigaygaaba rabi marka waxaa intaa usoo galay adeer inaa idinka raalli garay adeer ka raalli ahaada reer Soomaali haddii idinka tihiin koonfur iyo waqooyi meel kasta idinka joogtaa baasaboorka asaga guba ayeydiisa saf ugu jirta adeer garowga joogtaa adeer ayadoo noogana garowga joogtaa adeer adeerkiisa jooga abtigiisa jooga kulliyaa garowga jooga adeer safaa ku jiraan berriraasaa soo doorana garowa imaana adeer alxamdulillah astaghfirul dhagaarti asaga galayna asaga qaba adeer alxamdulillah marka waa salaama adeer waxa noocaas camale hasku wasakhaynina adeer alxamdulillah qalbigiina la yaa dhaawicina adeer alxamdulillah muuse biixiga asaga leeyahay intaa ka shaqeeya intaa madaxweyne ka yahaaba kaas wasa adeer meel kasta asaga aadaya kaas ku aada adeer marka waa salaama adeer mistagram garabo kashkay laabta idinka jecel adi salaama adeer janan ooga i wax ooga oogala dhahay wax oogay i wax qiiqa i wax hura waxaasa u joojinina adeer waana idi salaama adeer.